madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka soo qayb galay xafladda qalinjabinta jaamacadda Timcad ee gobolka Gabiley. Wafdigana ayaa waxa si weyn u soo dhaweeyay jaranka ciidanka qaranka Soomaaliland sareeya Gaas Nuux Ismaaciil Taani, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta Dr. Cabdiwali Sheekh Cabdullaahi Suufi Jibriir, maayirka caasimadda gobolka Gabiley mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Sidoo kalena waxa soo dhaweynta ka qayb qaatay cuqaasha iyo haweenka gobolka Gabiley. Guddoomiyaha jaamacadda Timcad Professor Ismaan Sheekh Yuusuf Magan, wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland, waxaana aan qirayaa maanta in ardayda hortaada taagan ay maaragtay mutaysteen digriyada diblomooyinka iyo post graduate-ka ay xaq u leeyihiin maanta laga bilaabana ay xaq u leeyihiin in macnihii la siiyo shahaadooyinka ay xaq u leeyihiin. Ujeedada Timcad loo aasaasay waxaa kow ka ahayd in ay joojiso guuritaankii reer Gabiley ay u guuriyeen magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale dalka si ay waxbarasho jaamacadeed ay caruurtooda ugu helaan. Maanta baahidaasi way dabooshay, waxa kor u kacay ardayda soo gelaysa jaamacadda Timcad ee aad korba u kacday. Waxaan odhan karnaa way libi laabantay tayeynta maamulka oo iyadana aan samaynay maamul dadajin aan samaynay, taasi oo iyaduna wax badan ka tartay tayada waxbarashada jaamacadda Timcad. Maanta iyaga ayaa laga rabaa in qaranku wixii uu geliyay inay dib ugu soo celiyaan qaranka, iyaga laga rabaa maanta. Ardaydaasi in ay maanta qalinjabinaysaa inay u tababaran yihiin dhammaan adeegyadii bulshada, waxaana u rajaynayaa insha allah cilmi naafaca iyo maqsadkooga iyo muraadkooga Ilaahay midigta ka siiyo. Wasaaradda waxbarashada waxaa la qorshaysan inay qabato shirweynaha manhajka waxbarashada Soomaaliland oo aynu isweydiino qofka waxay noo baranayaa sidee baynu doonaynaa inuu u ekaado. Ujeeddada waxbarashadu dastuurka Soomaaliland waxa ku qoran ujeeddada qofka wax loo barayaa inay tahay inuu ka dhisna inuu noqo qof diinta ku dhaqma oo akhlaaq leh oo edeb leh oo shaqo jacayl ku sifoobay oo qoys jacayl ku sifoobay oo wadaninimo ku sifoobay oo nabadgelyo jacayl ku sifoobay oo xallinta khilaafka maskaxdiisu ay sabayso. Inaan nasiib u helay inaan ka soo qayb galo dhallinyaro iyo waayeelba maanta jaamacaddan ka qalinjabinaya oo ah aqoonyahan ku soo kordhay aqoonyahankii qaranka, xafladdaasoo ka mid ah xafladaha ugu mudan, xafladaha laga qayb galo ifya aakhirawa, waayo waa meel dad wax soo bartay oo qarankooda wax u taraaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aniga waftiguba ku faraxsanahay oo Ilaahay mahadiya inaanu maanta joogno caasimadii Gabiley ee gobolka Gabiley oo barwaaqaysan oo Ilaahay nimcadiisa ugu deeqay oo nabad ah oo cudur iyo saxal iyo xumaanba maanta ka fayow in Ilaahay suukeen keenayna waa alxamdulillaahi waa Ilaahay mahadiya. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa mar labaad. Hambalyo mahad celinayna anoo ku hadaya magaca waftiga dadweynaha reer Gabiley. Ilaa intii aanu soo soconay saaka meel walba soo dhoweynta aad iyo aad u diiran ee xamaasada badan ee aad ugu soo dhoweyseena sheekh iyo nin mi joogan quraanka aqoon ama waran leh rag iyo dumar carruur iyo ciroole aad iyo aad baan idinka mahadnaqayn. Xilka kale qaranku Gabiley ka doonaya waa maxay? Ilaahay wuxuu dhigay buqcad Gabiley ay isku xidhayso Afrika inteeda badan iyo Soomaaliland. Marinka adduunku maanta raadinayo ee badal inooga yeedo waa berbera. Berberisada isdaba waxay qaadaysaa waxay noqonaysaa dekedda ugu weyn Afrika marka laga reebo Durban oo South Africa, haddii dheerar tahay iyo haddii ballaar tahayba. Waxaynu ka sugaynaa sanadka 2022-ka ama 2013-ka horaantiisa oo sanadu inaga xigo iyo la biro in berbera ay ka soo degaan konteynara ka badan milyan iyo badh. Konteynarada wadada qura iminka samaysan inta wadooyinka kale la samaynayo ay ka baxi doontaa waxa weeye wadada oo jaala ka gudubta oo ah gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley waxaa ku soo baxsan doona
إن مال يسوع استيد بقول إلا هل مليون أو كونتينر ماشي لرجلها ولا إلى هذا زونك كعش عشورتك عاجن قفكم حكومي مريا أما إنه كاهو حوريس إنه كربي حكرو إنه كل بيع مشترين كرو إنه كفهم كرو هذا أجادة خوشة سوسة على رماها وديار جروبه بحاته مسكحات وديار جروبه بحاته البحنمو وحكرون رجالنا سنة سوسة قدرنا بنعمته ودنت هلق وكسب حلو يعده وصام مرتبه ورمي وإلى برعيس كحده وينو بلن قاضي الجارينا إنه جوا يعرق نبدينا وأيل يدي على كلامه سكوك عشانا كنت هلق الله إن السومنا دفه إذا كريجي كنت شكرته استوعن كرتو إلى هيلا نبعاسي وحن كدي جيا ونكون علنا ولا ريان كو هرمري ما إنه داق عدنا سيسو وحن ذكوه هم بريانا هدا تينجور كجبلي نبت جري هذا أثر سياسي كتير وح جريودي سلطان عمر سلطان محمد سلطان فارح ترك جوك جريودي نحرزت كنا الله كورابي قويس كيسي يا ومضى سمال عندنا استمر يا إيمان الله كسيو ويحيد أنت مسلم الله نحرزته إن جانا الله نقدر نحرزته ميت كيسنا والله سوا قاضي دونا كله هرجيس على واسي دونا تعسدان الأمانتي ووجودنا قويس كي يقرأ سمال عندنا مختار نوح إبراهيم وربعين تقبل فيو قبل كقبلي